بسم الله محكمه درجه قوات ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka daacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysan Cabdullaahi Cali Aadan 32 jir ah ina jeelay madjiilow ku dhashay gobolka Bay kaas oo xafiiska xeeraynta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta fulisa weerarada qaraxa kadib isagoo ka mid ahaa koox weerar ku qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa duleedka Gaalkacyo 23kii bishii 12aad 2018 weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 14 ruux kuna dhaawacmeen 13 ruux oo kale sidoo kale waxaa si gaar ah loogu eedeeyay in uu gacantiisa ku dilay marxuum XW xooga Ciise Cabdullaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka danab xooga dalka Soomaaliyeed dood dheer kadib markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysan Cabdullaahi Cali Aadan oo ka hor cadeeyay garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab oo uu kaga biiray degmada Qansax dheera uuna ka mid ahaa qaybta jabhadaha eedaysanuhu wuxuu cadeeyay inuu ka mid ahaa koox Gaalkacyo weerar ku qaaday dad shacab ah 26kii bishii 12aad 2018 sidoo kale wuxuu eedaysanuhu sheegay in uu isagu dilay marxuum Ciise Cabdullaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka danab xooga dalka Soomaaliyeed markay dhageysatay markaatiyaashii la horkeenay maxkamaddu mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in markii ay maqleen dhawaqa qaraxa ay gurmad u fidiyeen dadkii shacabka ahaa sidoo kale waxay maragu sheegeen in eedaysanaha uu gacantiisa ku dilay marxuum Ciise Cabdullaahi Cali markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah dokumentiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qoraalka laga qoray eedaysanaha sawirro iyo waraaqaha caddeynaya dhimashada marxuumintii ku geeriyooday weerarka qoray AK-47 ah oo eedaysanuhu u adeegsaday weerarka markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada dacwada oo kala ah xeerarleyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dambiile Shabaab Cabdullaahi Cali Aadan uu yahay dambiile galay dambiga lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan oo bil si sahlan ugala soco 89.7 FM mustaqbal radio warbaahin wax dhista.